alba wixii u dana iyay ka tirsan. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa inuuna midna shaqaynayn midna xidhnaanayn, inuuna midna shaqaynayn shaqeeyo midna uu xidhnaado. Wax dhacaya maaha madaxweyne ahayn, de dadku way didayaano halka dadka kala joogaan bay tagayaan. Wasalaamu calaykum. Yamantaan ka soo qaadan jirnay shidaal yaro booyadaha dooni jiray oo dadku way iskaga ladnaa. Markuu waxaan kuu diidayo awoodna uu leeyahay wuxuu yidhaa ma waayo. Wax shidaalka lagu eego kala saaraan birbira dhignaa la yidhi, meel kale shidaal kama soo degi karaa la yidhi. Beerkaa dhulka lagu wada hayaa. Waxaan halkan u soo joogsinay arrin na taabatay, noo taabatay qadiyad ahaan oo ah kiisii awinan muwaadina oo ganacsadihii keensaday oo lagu rikibaya halkan oo la soo mariyey hay-adihii ku shaqada lahaa oo dhammaanba haysta qoraalkii sharciyada ee ku salaysnaa. Yidhi waa la joojiyey, kaaga noocaagan waa la xayiray. Waxaan u sheegaynaa madaxda sare ee qaranka intii aan ogeyn, intii ogi way ku tala gashay, waqtigeedayna qaadan doontaa. Ninkii aabihii la dileed baddaxday wuxuu ragisguraye, intii og waa ragisguraye. Laakiin madaxda sarena wada xukuntaan u sheegaynaa, maantoon gaadhsiinaynaa. Shaarkayga shaar ka dheer baad soo iibsatay, kabaayga kaba ka dhaadheer baad soo iibsatay, aqalka aad dhisaysa aqalkaygu ka sarreeyaa. Hawshaasi way soo jiri jirto, dadka madow way aad bay ugu soo badnaan jirtay. Laakiin naagu inay taagan tahay maanaan moodayn, oo hawadu cidhiidhi ku gelinayaabaa la yidhi. Free market baana nahay, ganacsi xora oo tartanaana lagu jiraa. Waa arrinkan waxba keenayn baa lala ayaan lahayn dadka oon ku garbaashaynay. Qolada naga soo horjeeda waa mucaaradka Soomaaliland aan idhaahnaana, waxay odhan jirtay biyaha idiin ogol, waa laydin haystaay, maxor baad ismoodaysiin iyay nagu lahaayeen. Waan beenin jirtay madaxweyne, kuwii baad noo rumaynaysaa, kuwii ha noo rumaynin, ha iskaaya raacinin. Xoolaha waqti waxaa jira ka maalin qaday, iyaga tobanka qaday, reerku wuu guurayaa. Waa isku kaldara la yidhaaho, kaldar baa la yidhaa. Maalin qura la wada caba waa marka reerku hayaamayo. Kaldar baan isugu nimidnay. Qoladii weliba aada loogu xamanayay dowladda aanu ee ku faanayay ee dadka ka adkaa in badan. Suldaan Abjir iyo qoladii aan madheere geynay buu ahaa ee dowladda raacan lahayn. Maanta baroortiisu dee maanta way iga ooysay anigana. Ka daaya naga qabo dadka sidaa le madaxweyne. Weliba waxaa la leeyahay xanta, waa qoyska madaxweynaha la leeyahay weliba, mudane madaxweyne. Qoyskaaga iyo Soomaalilandba madaxweynaha u wada tahay, sharciguna uu wada qabanayaa. Waxaanu kaa codsanaynaa bifadlag, arrinta haddaadan ogeynaa si degdega usoo farageliso. Wasiirka warqadda joojinta qorayna waa wasiirka boosta iyo isgaarsiinta Soomaalilan weeyaan. Waa niman xigtanahay oon ood wadaagnahay. Soomaaliduna say isku dhashiye, say ijaarka ugu dhexeeya malaha col u tahay dee. Annagu waayadan waar waxaan baabiinaaban lahayn, oo siday u wada taalaha isku xigto. Ma garanayo dardaarankii horun buu hayaa, malaha kan waayadan ka sheekeynayn babuu maqal. Madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa arrintaas si fudud inuu tallaabo uga qaado. Ninka Cabdiruus la yidhaahdo
chiefigiisa weeye uu ogyahay wasiirka boosu isagaa shalay warqadda soo qoray oo fasaxay isagaana cishadii dambe xidhay oo yidhi inaan madaxweynuhu dhalay iyabaa soo dacwooday aweey dee arrintaas hadday sidaa tahay madaxweyne dee waxaanu maqli jirnay kuyaroo muuse bixi dhalay baa dadka xidhxidho hargeysa wuxuu doono ku sameeya halkan dhow uu soo gaadho aqalladaydii hortooda la leeyahay ganacsigiinu ka furmi maayo ku kaluu u furnaanayaa markay hawshu sidaa tahay magaca somalilan la wada leeyahay inaan la sheego halkay taallaa ma jirtadii ma qabanayso madaxweyne haddaad arrintaa wax ka qaban weydo cid walba wixii u dana iyay ka tashan waxaa kaloon ballan qaadaynaa inuuna midna shaqaynayn midna xidhnaanayn inuuna midna shaqaynayn shaqeeyo midna uu xidhnaado wax dhacaya maaha madaxweyne fariintaa adaan kuu soo gudbinay cid madaxoo ka sarraysa ma jirto dalka waxaanu kaa codsanaynaa ku leenahay madaxweyne arrintaa sidaa ugu dhaqsiya badan tallaabo ka qaad haddii wax beena lagu sheegayeyna runta ogow xaqiiqadu waa sidaa wasiirku inankii caydaruusa t vgaadaha inuu dhegaysta u diiday inamaa ku soo dacweeyey xaafadda halkaasa iyay sheekadu dhaafilaada ha kuu sheega dee wasiirku aad iyo aad baan u salaamaynaa ummadda haddii xataa la odhanayo dee ninku baalka intuu soo siistay un khasaarihiisi waa ku joogay waxay ahayd in hay-adaha dowladduna ay dhammaantood kolka horeba joojaan laakiin markii barnaamijkii la dhammeeyey ayaa la yidhi ee ninka iminka hadalka carabka u badan yahayna warqadda warqaddiisi u dambaysay uu bixiyey ayuu haddana yidhi waan kaala noqday waxaan leenahay taasi nama qabato cirka iyo dhulkaba waa laga ganacsadaa somalilan waa sida adduunyadu ay tahay ganacsi dhulka maraa jira ku samada maraa jira dimalaa waxaan isi madaxweyneintan awdalgeedabuursiga intan samada ku toosani malaha yay waxba kuma liidin baa laleeyahaan idhi waay kan samadaa khusaysa intan kani waa kiis xagga cirka yuu maraa baa la yidhaha naguma dhaqaane madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa oo iyadoo codsi naga ah ganacsigaas soo farageli xorta ah waxay noqonaysaa sidii horeba loo sheegay ninaa uu shaqayni nina shaqayn maayo ma fiicna annagu xafladii baan khabiistii hore u diyaarahay annagoo dheerkiisku sii socona sow baa la yidhi wasiir baa soo hadlay oo wixiiba joojiyey waan qaadan weynay xaqiiqdii baa imiga noo timid kelmaddaasi oo ahayd waagii awcigaal madaxweynaha ahaa daahir ilaali ku-xigeenka ahaa buu nin waxa ka soo degay erboodka hargeysa nin gaal ahaay oo lagu haya mashruuc ka samaynaya oo 200 oo inan oo gadi buursiyey ay u shaqo tegayeen ogolaashaha iyo ruqsaddana waxaa siisay dowladda soomaaliland iyo hay-adihii ay quseysay halkii markuu tegayna waxaa la yidhi ruqsaddaasi ma soconayse 24 saacadood gudahood ha kaga baxa magaalada markii la ogaaday inay intaasi shaqo keelayso oo baawir halkaa yaallo tani tiibayna xatuusinaysaa oo tvgani hadduu tvyadii ka laan dheeraaday dee isaaqa lacag kuma yare eh lacagta somalilan ba iyaga hase ku ka sarreeya inaa soo ibsadaan kanna ha sii daayaan waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo hay-adaha ay khusayso madaxweyne dee inaad xorriyaddiisa siiso tvga oo inankaasi ku soo tabcaday ee uu soo gashaday lacagta uu somalilanna u keenay somalilanna laguma kala sarreeya waa mid la wada leeyahay aqoonsi na way raadinaysaa marka waxaan doonaynaa dee muraayadda in layska wada arko oo layska daawado haddayna sidaasi ahayn dee dadku way didayaano halka dadka kala joogaan bay tegayaan wasalaamu calaykum wraxmat waxaan tacsi halkan uga dirayaa dadkii shaqaaqada ku dhintay oo la yidhi weli lama aasin saakan hargeysa ka yimda haddaan maanta la aasin weli lama aasin xalay laygu yidhi ayaan halkan tacsi uga dirayaa in ilaahay uu naxariisto dadka ehelada ee maaragtaa meydka ransanaya ee laga aasi waayey dhibta haysata dee ilaahay unbaa yaqaana arrinkaa in ilaahay fududeeyo
oo waxa weeyaan wax dambana ilaahay inuu nagu soo celin iyagana ilaahay ugu naxariisto dadkoogiina ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo intaas ah horta mowduucayga hore yahay inta kale waxa weey arrinka anigu ma sii badinayo waayo cuqaasha tiray hadalka nuxurkiisi laba wasaaradood ayuu waxaan hoos tagaa ninkii u horeeyay raacay baan haacay daruus waxaan u tagnay wasiirka warfaafinta ilaahay khayra siiyo waa gobgobi dhashay weeye war maxaad suldaanka ay u keentay annagu reerkii garaadada lahaa iyaanahay maxaad suldaanka ay u keentay uu noo ogolaaday wax turxaanana xagga wasaaraddaasi ma yeelan kan kaleen xigtadan ee xaggan soke ee ma garanaysaa yaa dee boostadii isgaadhsiintii noqday waar kan baabay niga xigaan nidhi waanu nimid xitaan iyo dhowel waanu tagno arrinkaasaan ugu tagnay waan sidaasaan ku sii daayay buu nagu yidhi wixii waa ka dhaqaaqiba waaye madaxweyne raggii haysan jiray waa raggaasaa ka halkaa yag joogaa waxa soomaalidu waxay tidhaahdaa ulima aroorise oon baa arooriya raggii dowladdaas ku xun tahay ood wax tidhaahdaa ay odhan jiray waa nagaada iswadaag joognaa saaka waa ilaahay mahadii waxa weeye kuwa horaa ka horeeyo halkaa yare badda nagaga toosan yemantaan ka soo qaadan jirnay shidaal yaroo booyadaha dooni jiray oo dadku iskaga ladnaa buskudkaan u doonan jirnay baashaasaan u doonan jirnay shidaalkaa la keeni jiray waxaa la yidhi ninku deekolku maftaaxa sarahayo wuxuu doonaa way u furan tahay waxaa la yidhi wax shidaalka lagu eego weligayaba shidaal xunu kama soo dejin ilaa innaku markuu waxaan kuu diidayo awoodna uu leeyahay wuxuu yidhaa ma waayo wax shidaalka lagu eego kala saaraan birbiro dhignaa la yidhi meel kale shidaal kama soo degi karaa la yidhi beerkaa dhulka lagu wada hayaa wuxuu yidhi jaac faahiye risqiiniyakaayagii baad isku ridateeni allihii nafsiga riixi jiray nooma soo rogine rubacaan cirkaa saara baa reedhi loo yahay rabbi wuxuu qadaray sidaasuuna doo rogrogataan waxa weeyaan saaka hadalka iyagu ogeysiin buu badan yahay war malaa ragga waaweyne ma ogaanu argeysaymiga waxaan u tegey madaxweynaha mar baan ku yidhi in badan baa sarow hadal laygu eedeeyey waxaan arko hoosuun bana dekeed buu kugu odhan argeyse markaan tega odayba ma arki kara madaxweynuhu baa laygu yidhi waa anigaan imiga ka soo noqday shirkan jaraay diqi ku soo gaadhay inaan dee saxaafadda kaa ogeysiinno ayay nagu kaliftay sidaasaan u hadlanaa madaxweyne nin reer birbiraadaa yidhi markii lagu dooranayay madaxweyne anu waxbaan ku dooranayaa horta dumarkiisa uu naga ceshan buu yidhi dee nin dumar ceshada caruurtana wuu ceshanni waa dhallinyar waxaa la sheegayaaye telefishinka inaad si deg dega noogu furto waxa weeyaan gadabursiga waan canaanan jirnay wax haysta waxaan odhan jirnay xabad keliya telefishana waar barrayuhuna hawada inoo geliyaan odhan jirnay waxbay ilaan malaha ogaayeen telefishinka inaad deg deg noogu geliso oo aad nimankaa nooga qabato iyaan doonanaa saaka cay iyo ceeb iyo hadal xumo midna nuuma soo joogsan waayaha iyagu baan kuu sheeganaa inaan kaa kharashka ka baxay kharashka ka baxay ayaa baac mushtari weyn oo kala geli lahaa xogogaal baanu ahay waxa weeyaan lixdii boqol ee invitation ee doraad ka khasaaray oo keliya ayaa haddana waxaa la yidhi waan kaala noqonay ma qaadi karane raggii ulgoolakaa dagaalami jiray ma dheeray geeye waa raggaase saaka waan dhannahay madaxweyne la hadal caruurta asalaamu calaykum waraxmatullah.